بيش الدين هذا سرعة إلى الله يسال وحربنا سبحان شرف كذي كرامة ذي عز كذي إنه ماشي ستة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بالوين تدير صغير وكبير رجل ضمر الرالي عام شيقي شريف سياسي رمان شعب كبن. وينها باشا ديره كو عبتر أصف... السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بارك الله بات.

iyo magacooda iyo sharaftooda hoos u luntay oo dhacday baa bannaanka soo istaagaysa horta marka ugu horeysa waxaan idinka rabaa inaad ka midoowdaan arinka oo shir deg dega laga qabto laga midoobo lana mideeyo cududa beesha direed la mideeyo koonfur iyo waqooyi galbeed afrikada bariyoo dhan in la mideeyo cududda beesha direed ayuu ku saabsanya horta baaqegaani قلب كلبات واحد ربع إنا ولي باش الدنيا ده كلها حشرية إنا الله الله عدة نقوم بتشه دولة دفية ترالك نقوم بتشه إيه وسير هذا يحل بعنا ذلة إيه بالوين تدريت أغل ثري يا أغل خاصة أنت عبد حاش هو هي عبد حاش أنت هو هي هي سكرية نقول يري هي بعرف رأينا هالكن بعرف ودي رأي جنا وين هاي

وحلوم مدوبي أو مانتي داروض أم مدوبي ورتو وادينك آه ادي آه مانتي وح قلي في الهيد أما بحاتي له هاي من قبل الهيد أما هو يستاجي الهيد عدي على فلنا وادينك إلى الآن مستان حشك كود الشفتان ورتو صحناها وحنا قبطة هدان هاي آه شعبكي أما لغن كي وضياشة بيش انتريت هدان هاي وحنا قبطة معه آه وحنا قبطة

جرب كقولي <applause> ذا وتكل كلاه كل سدة تان عم الله يديك <applause> تلا قايبينه يضاي شم بميل بالعار شم بميل غلا بميل صدح بميل أفر بميل شم وروح صح ما وح صح ما عدودي اللي عقل يقول هدوم إذا يسيه هاي وروح إذا مر كرام متشرين وح إذا مر كرام منصب كسلو دوري سو ثلاثة لكن حدد سيدي يا يدي حمر وين اللي هو يلا يدي كلا جوبيستو تيدي <applause> نبات الله يدي نحرسه

وابي طلاو ورموانا هين نكي شري مركا شخصي قاهي انت وقيت كولمري او وناقها موانا عين انا يا ما انت مركا اه هو يحل يحجال اللي انت نغضي اه اه اسرائيل يا ابتي يا سيدي يا حيل يا حيل على حبط اللي دعيسو موانا نكي هاي غورمان نغزي بحاتي راه اسرائيل اه ربي غورمان يا غورمان نغزي ربي اسرائيل غورمان نغزي صح ما هن. نما قبطه واحد لقصة ما يرثان واحد نقبط معها ما عنا المطيسن ما استاهل له اه... هروب كي شرع أو حكوا شو بي وحبي يجوا بعضهم بي صو فارق أنت جنب السير حبضني يجوا بدش ما نيجي قبطه لكن نرجع الحياة وهرب كوجو شو هو وقت شو ما بيجي شو هرب تيذا وبحنا يا هذا نفط عليه هاي باقي يجي كنيكو تير دارض اسمع يلو سيدا سرعة عليهم هوا كله حريمنا دل يدبت السرعة

boggeena youtube-ka waqhtiyadan oo kale aada ka daawan jirteen inagu soo biiro asxaabteenna ka mid noqo subskribeta daawadaha na la dhaafin gambeelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino dhammaantiin daawada waaad mahadsantihiina barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan somalilan iyo s c khaatumo maxay uga dhigan tahay booqashadii wafdigii dowladda soomaaliya ee tagay gobolka sool hinaci badan weli kamaadan eegin sidaan rajeynayo warbixintana ayaad oga bogan doontaa fadlan daawode ila soco horaanta ilaa dhammaadka kadibna akhbaaraad kale oo isa laascaanood la xiriira ayaan eegi doona aan ku bilaabo warbixinta magaalada laascaanood ee xarunta maamulka c c khaatuma waxaa booqasho kutagay wafdi kasocda dowlada federaalk soomaaliya gaar ahaana golaha xukuumadda iyo mudanayaal katirsan baarlamaanka koob iyo tobnaad ee jamhuuriyada federaaliga ee soomaaliya kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada soomaalida oo dhan marka laga reebo mudanayaasha matalo magaalooyinka hargeysa burco iyo berbera badankood o la dareen ah duruufta madaxweyne biixi ee ku wajahan in ay c c khaatuma ay somalilan tahay shacabka magaalada laascaanood ayaa si xoog leh oo dareen xambaarsan usoo dhaweeyey wafdigan ka kooban golayaasha baarlamaanka federaalk ee soomaaliya iyo gulaha wasiirada waxayna muujiyeen ficilka ay u dagaalameen sideedii bilood ee lasoo dhaafay ee ahaa in la helo midnimo soomaaliyeed oo deegaanadooda ay raalli ka yihiin ama balse aysan qeyba ka ahayn mashruuca gooni goosadka ee ay somalilan qabto wafdigan waxay tageen halka xuduudda u ah labada maamul ee somalilan iyo s c khaatumo oo ay isku horfadhiyaan ciidanka labada dhinac waxay u sheegeen ciidanka s c khaatumo inaysan xad gudbin ooay dhulkooda joogaan shaqo kastaoo ay qabteen ay ahayd mid lagu ilaalinayay sharafta deegaanka iyo dadku inay helaan ismaamul ay u madax banaan yihiin labadaas hadafna la gaaray dadku ay soomaali yihiin mar kastana nabadda iyo wadahadalku ay yihiin waxa ugu badanay cid kasta doonayso shacabka ise sii khaatumo siddeed bilood oo ay dagaal ku jireen muxuu socdaalka wafdiga nooga dhigan yahay in wafdiga federaal oo aysan keli ku ahayn siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas iyo puntland ay tagaan laas caano waxay qiimo gaar ah ugu leedahay maamulka curdunka waxay ka dhigan tahay dowladda federaal ka aqoonsi buuxo inay siisay dhismaha maamulkan maadaama xubnaha booqashada ku yimid kasakow ay jiraan taageero ay bixisay dowladda federaalk oo saameynaysa dib-oudhiska kaabayaasha dhaqaalaha mashaariicda horumarinta qoondada deegaanadan oo toos maamulka loo hoosgeynayo gargaarka aadanaha gacanqabashada maamulka iyo weliba in la siiyo maamulka isi sii qhaatumakabka miisaaniyadeed ee ay dowladda soomaaliya caalamka ka hesho si lamid a sidai ay dowlad goboleedyada kale u helaan taas oo siday xaqiijinayaan ilawareedo muhiim a dhammaan dhinacyadu ay isku raaceen hadda somalilan maxay uga dhigan tahay booqashadan in sarinta gumeys taliska ciidanka ay e, ugu jirto masaafo dhan ay tagaan wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya waa meel u dhaba ooge waxay gaar ugu leedahay arrin gaar ah hoggaaminta somalilan iyo hargeysa qodobka ugu weyn waa inay sicad dowlada federaalk ugu sheegtay madaxweynta somalilan in lasoo xiray doodii ahayd goboladii s c waa kuwo ka tirsan maamulka somalilan oo laga xukumo hargeysa ama deegaan lagu murunsan yahay maanta cutubkaas waa la xiray in booqashadan ay qeyb ka noqdaan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada aysan heybta qabaa-ilka wadaagin beelaha s c khaatuma waxay fariin kale oo dalin udiraysa hargeysa sababtoo ah booqasho kasta oo deegaanadaas ku tagaan xildhibaanada laga doortay puntland kama duwaneen dadka deegaanka ee hadda jooga laakiin in fagaaraha hadal jeediinta ay kasoo muuqdaan xildhibaano kala duwan oo soomaaliyeed waxay micno tireysaa dood kasta oo fagaarayaasha muqdisho iyo hargeysa lagu iibinayay maalmihii lasoo dhaafay oo ahaa in c si c khaatumo lagu hayo meel dhexe oo ku fasirmaysay digna ka tagna doonna ma gaarin lama qariibsan karo in la arko maalmaha iyo saacadaha nagu soo wajahan somalilan oo safafka ay kula dagaalamaysa sool toddobadii da bilood ee lasoo dhaafay kusoo dartaa liiska dowladda federaalk oo ka garab dagaalamaysa argagixiso soo duushay waa marka la raaco doodda somalilane awaale waxa uu helay soddon sano kadib in si xor ah looga taago deegaano uu mamnuuc ka ahaa haddii aada socdaal u tahay gobollada waqooyi ee soomaaliya shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay canatalo dhelas coono way adkeed inaad aragto calanka cawaale oo meel ka taagan midabka baloga ahna wuxuu ka ahaa deegaanada dembi iyo maxkamad in lagu muto oo xabsi loo galo laakiin sideedii bilood ee lasoo dhaafay wax kasta dhan kale ay isku rogeen lama qariibsan karo in deegaano cusub oo kale ay ku dhiiradaan qaadashada cawaale oo ay doonistooda ka raadiyaan dowlada dhexe ee soomaaliyeed in wafdi soomaaliyeed oo huban calanka iyo astaanta ay tagaan guumeys oo ah duleydka oog waxay qiimo sar u leedahay cid kasta oo maanka ku haysa in soomaalida midnimada oo keliyaah ay qaayo ku leedahay waxayna u goysaa in laga hortegayo aragtida tafaraaruqa ama kala tagga aan maslaxadda ku dhisnayn

oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka owdal iyo borama waxay fariin gaar ah u tahay dhanka somalilan xildhibaanku wuxuu sheegay in duruufaha yaalla laascaano ay deegaankiisana yaallaan ayna tahay in laga shaqeeyo midnimada soomaaliyeed wuxuuna tilmaamay inuu taasi oo keliya horumar waara iyo nabadba lagu gaari karo haaddima qarin in mar beelaha isisii khaatumo iyo owdal ay isku aragti ka ahayeen xaalka siyaasadeed ee soomaaliya welibana xilligii jabhadaha ay wada ahaayeen hal inkasta uu sheegay in duruufuhu isbeddeleen haddana aragtida midnimada oo la hayo eyo in nabadda laga shaqeeya ayuu sheegay inay tahay wax aan marnaba agualagu kala aragti dubanaan karin